Korkut nedir bilmez. Korkut biz dağları derleri. Biz dua yaptık onları. Baştan duran yerlere. İngiltere başacağız. Kuca için dağları. Silsilada sadar waqtiyada socdaalka ayaamada silsilada xilliyada balsuure soo jira hadaa tahay sadarada dib ugu noqo Soomaali waa kuma sinaantaan la magacahay san kunnaafle maangoli inoo iga sarayn karo anagarasho sogordahan Soryo ruux uga ma dhigo Soomaali baanahay ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada sasabada ma qaayido sirta waxaan iraahdaa saabaan biyaha cili Soomaali baanahay dabeeshaan la socodahay salfudeedna uma kaco waabay sunaanahay marna sama wadaanahay samir baan hagoogtaa Soomaali baanahay inkastoon saboolahay hadana waan sariigtaa saxbada ma horsado saaxiib nimaanahay cadowgeyga lama simo Soomaali baanahay socdaalkaygu waa meel sahaydaydu waa dahar soodintaydu waa caan seeftaydu waa cudur naftuna geedka iga suran Soomaali baanahay nin isigay ma nabad galo nin isugayna maba jiro labin wili ma sii day gardarrada ma saacido nin haqlana nin lama simo nin haqlana cid lama simo Soomaali baanahay nabaddaan u saanshaa colaaddaan ka sereeraa soo ma jeesto goobaha ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo Soomaali baanahay Dalkii iyo dadkii oo caalanka ba daryeeshay.
ربي هيدين داي ويدين دبق لينا ربي هيدين داي ويدين دبق لينا دالي ميني دالي ميني ما حديدي وانا قدون يوم حقا يقين توتسي يكويد الله يوم ما حديدي وانا قدون يوم حقا يقين توتسي يكويد الله يوم حقا دالكم Hogadalkom Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya safiirka dawladda Turkiga taliyaha kulliyadda Turkisom sareeyayaasha saraakiisha kale saraakiil xigeenka alif leyda iyo dableyda saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay marti sharafta kale mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib runtii waxaa qiimo weyn ee noo ah dhammaanteen sidaan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagebada xafladda ururka saddexaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulliyadda Turkisom inaan maanta soo gaarno wada dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababarro kala duwan oo aada u qiimo badan anficina doona dalkooda iyo dadkooda inaan maanta soo gaarnay gabagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa intaa kadib inaan mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa looguna aasaasi lahaa saraakiil xigeen alif ley iyo dabley howlkar ah karti leh aqoon leh si habsami lehna uga qayb qaataa dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda runtii waxaan ugu mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha ay nala garab taagan yihiin aaminsanahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda waxaan rabaa iyadana sidaas oo kale inaan u mahadceliyo saraakiisha ciidanka Turkiga saraakiil xigeenkiisa alif leyda iyo dableydiisa oo runtii ayagana waqti dheer ku bixiyey gaar ahaan kuwa halkan ku sugan iyo kuwa ku sugan muxuu ahaa ii sheega isbaarta oo haddana muxuu ahaa ii sheega ururka afraad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma doosta uu tababar uga socdo kuwaanuna ay ka yimideen labadii ururo koobaad iyo labaadna sidaasoo kale ayagana muxuu ahaa ii sheega runtii soo siiyey tababarro waxgala ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahadceliyo saraakiisha saraakiil xigeenka alif leyda iyo dableyda macalimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka geysta tababarka ciidanka waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna qof walba oo Soomaalina xusiisnaa doono marnaba aan la hilmaami doonin taariikhdana ku qormi doono ilaahay idinkiis intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelmo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya
oo muddo halkan tababar uga soo socday isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kuma doosta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa idin sugayaa ummadda soomaaliyeed waxaad u tihiin miro ay beerteen waxayna sugayaan inay gurtaan goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kasta oo soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad iyadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayagoo rijaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima wax badanna runtii ay u beddeleen haddana aanka rijaynayna inay muxuu ahay ii sheegee beddeli doonaan waxaa rabaa marka inaad idin sheego waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihii aad u soo marteen aad iyo aadan waxaan idinkaga mahadcelinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen dhulkeennu waa dihin yahee wabiyada dilaacayo haddano diraysan annaga diyaaro haddano diraysan annaga diyaaro diidimayne haddano diraysan annaga diyaaro haddano diraysan annaga diyaaro diidimayne wixu mahadiidaye wanaaga doonayo xaqayagii dursiyay kuwii dilaaciyo wixu mahadiidaye wanaaga doonayo dhulligii qabiilada dib waxi inoo dhigay dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'daynoo ahaate dalkeennii ka saarte waydin dooranayna waydin dooranayna waydin dooranayna dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'daynoo ahaate dalkeennii ka saarte waydin dooranayna waydin dooranayna waydin